maanta waxaan isugu kiin yeernay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ee aanu u muddaynay 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka halkii uu ka noqon lahaa halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka dhammaan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeenni inuu 2 maalmood dib u dhacay intaanu idinku yeernay aanu doonaynay inaanu idiin sheegno waa intaa waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qaybgeli doontaan maalinta 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo booramaya.